kulanti waxaanu wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadka iyo Soomaaliland oo hadahan oo kale aad ka dhageysataan Radio Hargeysa. Alaaba barnaamijkeena toddobaadka iyo Soomaaliland waxaynu ku soo qaadanaa qodobadii ugu xiisaha badnaa ee dhacay toddobaadkaasi. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa shirweynaha isbeddelka cimilada Soomaaliland kaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland. Shirkan oo qabsoomay sanadkiisii labaad ayaa waxaa ka soo qayb galay oo furay madaxweynaha ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici way weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada mas-uuliyiin ee ka kala socday hay'adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo diblomaasiyiin kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Ducaale oo ka warramay waxyaabaha lagaga hadli doono muddada uu shirkani socdo. Ujeeddada ugu weyn laga hadlayaana waxa weeye Soomaaliland siday doorkeeda ugu qaadan lahayd dhibaatooyinka isbeddelka cimilada oo ah wax riyal ah oo aynu arkayno. Maalmihii ugu dambeeyeyna daawino magaalooyinkeenii kostka ku yaalay aad arkaysay daadadkii iyo roobkii xilligan aynaan filin jirin ee da-ay. Sidaa daraaddeed shirkan wax lagaga hadli doonaa arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Soomaaliland maadaama ay tahay dal aan weli helin maxaa la yidhahdaa international recognition kaya xaqa u lahayd, sidee bay suuragal ku tahay Soomaaliland inay soo jiidato wax la yidhahdaa climate financing. Adduunyadu billions of dollars ayay u diyaarisay in isbeddelka cimilada wax lagaga qabto. Inaga caqabadaha ku weydaamin wadada lagaga hadlay waxaa lagaga hadlayaa sidee bay dhalinyaradu iyo haweenku qayb weyn uga qaadan karaan, maadaama dalkani dhalinyaradu badan yahay populationkiisu arrimaha isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo lagaga hadlayaa muddada labada cisha dhulkeenii seerayaashii waaweynaa dhibaatooyinku hortaagan sidee bay wax uga qaban karnaa. Waxaa kaloo lagaga hadli doonaa wayadana ku jirto maadaama dadkeenii urbanizationkeeni ama reer magaaliintii magaalooyinkeeni korayaan dayb hooyo aragnaa dhibaatada inaga haysta daadadkii mawaadiicda laga hadlo iyo mawaadiic kale oo runtii inoo muhiim ah. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Mar Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay muhiimadda shirkani u leeyahay qaranka, iyadoo xustay in loo baahan yahay in qorshayaasha dowladda iyo bulshadaba lagu daro sidii loo ilaalin lahaa deegaanka loogana shaqayn lahaa la qabsiga isbeddelka cimilada. Maanta halkan waxaan u wada joognaa dhammaanteen inay waxa halkaa ka soo bixi doona biidmillaahi kariim inaynu ku dhaqanno oo lagu dhaqmo oo haddii alla yidhaahdo si weyn loogu dhaqmo. Wadan ahaan geedkiiba wuxuu masruufayaa oo u shaqaynayaa 10 qof markuu jiriddiisu weyn tahay. Markay jiriddiisu ay tahay 50 ilaa 30 centimeter markuu yahayna 5 qof buu shaqaynayaa, wixii ka weynina 9 qof 10 qof. maalin walbana waxaynu soo goynaynaa, de waa run wixii inaga inaan fici lahaa ee hawada inoo safayn lahaa. Waxaynu ku celinay inaynu beeraynaana waa wax aad iyo aad u yar, waa wax yar oo kooban baynu ku celinaynaa. Waa intaanu anagu beerno iyo inta qof qofka isxilqaama uu beero, bal markaa sidaynu yeelayna haddii alla yidhaa adduunyadana waynu arkayna. Adduunyadan aynu arkayna maanta inagu haddaynu nahay Soomaaliland maaha excuse layma ictiraafin, excuse maaha wax inaga maaragtay inaga iibsamaya, maaha wax inaga iibsamaya waa dhaqaalahayga hooseeya danta igu kalifaysa maaha, because dantu markay kugu kalifaysa adi maka cunaysa, maxaad uga tegaysaa ka aad adigu dhashay kuu sii dharay maxaad uga tegaysaa siroodee. Wax walba waxay ka unkamaan waa shuruucda sharciyada weyn, shuruucda dalka u taala ee wasaarad walba ay leedahay in laga shaqaysiiyo oo la eego in ay ku shaqaynayso oo sharcigaasi u shaqaynayo isbeddelka cimilada iyo environment-ka iyo deegaanka inuu shaqaynayo. Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, horumarinta biyaha, kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay
إن سومالي لان أي تهي إن سيد دبا وقاداتو إن إسبدالك عملادو سامين كويا شي إسا مركاسنا للي بادو قرشيار وحلقة قبنا إيو أما لقولة تعالي يارن تحصي سيدة إلوها سوعنو إسبدالك عملادو وحيابها أرماه هو وين يا الدنيا دو أي آد كأودنا يسميك آد كان لغاها الله خطر ديرادنا كوها يا جريتان كدنيا إيو بني آدم كبا لباتوني كانت تضبطوا حكينا and greenhouse gases iyo carbon emission kan lagu sii daayay hawada and wadamada ugu badan ee arimahaas blue trees ka ay waxa weeye kuwa ugu dhaqaalaha badan sida China iyo Mareykanka iyo wadamada kale oo shidaal and inagu liiska blue trees ka marka la eego waxa uu kaga jiraa meesha ugu hooseysa hadeena ma ugu hooseeyba dhinaca kale marka la eego and dibaatada ay keento isbeddelka cimiladu and wadamada ay aad ka u sameeyso liiskaana waxaan kaga jiraa xagga ugu sareysa aadamiga inta ugu badan isbeddelka cimilada aan u tirineyno waxa ka mid ah wadamada waaweyn ee warshadaha waaweyn leh waxay sa garteen oo dib ugu soo noqdeen maanta in nolosha dhammaanteed aanay ku xidhnayn horumarka iyo warshadaha iyo wax soo saarka bal ay ku xidhan tahay sidoo aadamuhu u noolaan lahaa taasoo aynu ognahay inay hawlo fara badan qabteen ka dalahaan innaga inagoo aan ka mid ahayn xagga warshadaha iyo wax soo saarka wax spoil gareeya aynaan qaybta ka ahayn si kale ayaan ula dagaalannay innagu waxa weeyaan dabeecadda dalkeen iyadana xil gaar ah inaga saaray iyo mas'uuliyad waxaan ognahay inaynu innagu aynaan ixtiraamin qiimo weyn aanay inala lahayn waxa weeyaan dhirta iyo geedaha ilaahay ku beeray kala duwan dalkeenna haddii aynu aqoonsanay in cimilada isbeddelkeedu ay dhibaato u keeni karto meertada nolosha guud ahaan waxa ka jira dhulka aynu ku noolahay oo aynu markhaati ka nahay waxyaalaha maanta ka jira caalamka iyo Soomaalilandba waxaan kaloo isleeyahay inaynu la qabsanno oo aynu fahanno oo garanno in cimiladu isbedelaysa waa xaqiiq looga baahan yahay qof kasta oo muwaadin ah iyo qof kasta oo caalamka ku nool labadaba sidii hore iyo qaabkii hore ee noloshu aadamuhu u jirtay waxaa laga yaabaa in wax weyn iska bedelay ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici oo shirkaasi soo gabagabeeyay ayaa sheegay in Soomaaliland ay ka go'an tahay sidii ay wax uga qaban lahayd isbeddelka cimilada iyadoo kaashanaysa dunida inteeda kale waxa sharaf weyn ii ah inaan ka soo saarkii labaad ka soo qayb galo shirweynaha isbeddelka cimilada ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada runtii sida xogaha iyo daraasadaha la sameeyey tilmaamayaan waxaynu ka mid nahay wadamada ugu nugul xagga cimilada saas way tahay waxaa inoogu baahan yahay in aynu qaadano tallaabooyin aynu kaga hortageyno ama kaga gaashaamarayno waxyaalada ama isbeddelka cimiladu ay keentay isla markaana aan kula qabsano xukuumadda Soomaaliland iyadoo ay taas tareysan waxa ay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo wax weyn ka tari doona la qabsiga iyo u adkaysiga xaaladaha isbeddelka cimilada ee dunidu ku soo kordhay waxa bilaa wasiirada ayaa siiyeen siyaasad qaran oo ka turjumaysa isbeddelka cimilada laguna maamuli doono iyadoo madaxweynuhu uu saaxay bisha maanta ku jirna November 7 waxa aan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada jamhuuriyadda ku ammaanay runtii in shaqada ay qaran ku hayaan curinta iyo isku dubaridka siyaasadaha ka geysteen sidaas sidaamada waxaan farayaa wasaaradaha iyo hay-adaha kale ay qusayso ama ay ka wada shaqeeyaan deegaanka inay ku dhaqmaan siyaasada loo dejiyo qaranka runtiina ay si door weyn uga qaataan waxqabsiga ama wax ka qabashada isbeddelka cimilada waxa aan aad u gubaabinayaa in aynu bulsho ahaan u midowno oo adkaysiga iyo la qabsiga isbeddelka cimilada
إنك أوقف لي سنة حلك الدجاجة يا لا يا عقبها أركب جدك أنا عقبها في جدك أنا شركة لي وعم في ليها إنك صوب حام غضبوا إنه كم مال برنا إنك أو واحد بدن ك براي نمر حاله هي إنه صوب براي يا كأنه صعنا وهم طبعاً نقول تعذاري ودرس ما نقول تعذاري يا قف أنا وحكي قبل كذي مجدتو ribaato da marka hortaga cimilada isbedeshay waxa ay ku tagno wax ka mid ah magaalooyinka ay dhaqan u hayn jireen aqalka marka dhiso heer aqal dhisto geed buu beeri jiray waxa ay ka guurna wax jira inana wax geedaba ayna beerno dhirtiba ay faraka ka baxay hadeen mataal soo qaadano magaalada Hargeysa oo nawa milyan qof milyan ka dhan qoys roodana waa 100 kun qoys بقولي كنت كورة قوي سقف المجيدهم بيعي وحنا قوي سعيد بقول كل لاعب قولي كنت كورة قوي سعيد يعني جيد لهم بيعه وحنا وحكت ترى ما كانوا وين كنا لبي وهو ما حكسو كورني مقالي كسو كورني and فرش أكسجين أكسجين أصلا رجع عليه ما يهرب مقاليه وين كنت ذا الآن سليم مقاليه كلود ريل ها ما كان وحنا عدو فرحة ما كان نحمر يوم مقالي قبله وقاله وبرجع لو تسرع كهر بالوضي أنا وضد الرعيان وأنا درته، مكان مكان نحمر سير المجارة، مجارة نحصل طلب كراسة هي درق رحبان درق قرية، مكان وحق لا هي ما يرضوا إن المجارة كسبة ودوي كرب حيان هي مجارة جوده يبقى إن الرعيان قاسي آه إنه حق خبر كلام، يد سير هو هرتق لهينو دخلات أي تاي هي وقت كسبة اللي بعدين جسنا تيجي كلام، أنا بدي كبرني يا، تك أقوان طولة وسهلة هي إذا هي كردون سيكون عايزين هروكر هروكر فايديستو دولكاغا لاغو هودا هركيسا لاغو نستا هالكاسا لاغو دجا وهاغا دغيسيال intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeena todobaadka iyo Soomaaliland barnaamijkan la mid ah intaa aanu dib ugu kulmi doono waxaan idiin tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh